todobaadkii la soo dhaafay madaxweyne dowlad ayaa soomaaliya loo dhisay oo islamarkaana baarlamaanku uu ansixiyey. hase yeeshee waxaan ognahay tallaabooyin ka dambeeyey isfaham waa dhinaca maamulka sare u dhexeeyey ama isqabqabsi dhinaca madaxda sida dadka qaar laga yaabo inay u dhigaan. ugu dambeyntiina ay dhacday in dowlad laba jeer inta laga laabtay markii saddexaad lasoo dhisay. nidaamyadaas isfaham waagaasi ma la isdhihi karaa marar kale uu soo noqon karaa? maxaase u qorshaysan madaxda dalka sidii hiigsiga 2016 loo gaari lahaa oo dadka qaar ay tilmaamayaan in howlahaasi ay hor istaageen dhowr jeer ama dib u dhigeen? fiiri, dal Soomaaliyo kale ah oo colaad 25 jirsatay iyo maamul la-aan iyo dowlad la-aan ka soo baxaya hadda, anigu ma arko sida aad u dhigto uma dhigi lahayn colaad isqabqabsi ma aha. waxaa la isku haystaa waa talo sidaanaa fiican iyo sidaanaa fiican, dadkuna dee inay intaasi ay ku kala duwanaadaan waa waxa wax ugu fiican. intaan kuu sheegayo la calaacal iyo balaayaad jirtay in siyaasadaa lagu kala duwanyaa dowladdiiaa burburaysa la lahaa waa marka Soomaaliya ay horumarkaasi i sameynaysay. war waa ra'yi kala duwanaansha waa imaanaysaa, way jirtay, maanta waa jirtaa, berina way jiraysaa. resultiga waxa soo baxa oo dood dheer markii lagala kabacdi maxaa soo baxay? in xukuumad lasoo dhisay oo 191 xildhibaan oo 210 xildhibaan oo baarlamaanka joogta ah ay ogolaadeen, ay ku qanceen, ay gacanta u taageen. waxa soo baxay waa waxaas muxuu ahay wixii laga hadlayo laga sheekaysanayay. waa xawaaye dowladnimadii oo samays mayso waaye waxa soo baxayaana muhiima dowlad ka kooban muxuu ahay dad Soomaaliyeed oo mutacallimiina oo dhalinyaro ah iyo siyaasiyiin iyo baarlamaan iyo baarlamaan banaankiis oo la isla wada ogolaaday oo 190 in ka badan codadkii baarlamaanku ogolaadeen shacabkuna soo dhaweey. waxa meesha yaalo dhashay waa waxaas. inaan garab istaagno waxaasoo sii xoojinana waaye waxaana laga raba, laakiin in muxuu ahay aan ku mashquulno waxaan macno lahayn iyo far isu taagtaag macno badan ma samaynayso. dhinaca musuq maasuqa weliba markii lagu doortay aad ballan qaaday in xukuumaddaadu aysan dulqaad haba yaraatee u yeelanaynin, hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta dalka waxaa la leeyahay inay soo saareen 19 wasaaradood oo ka mid a dhowr iyo 20 wasaaradood, in musuq maasuq baahsan uu ka jiro, arrimahaasi maxaa tallaabo ka qaadeen ama aad ka qaadaysaan? musuqmaasuqa Soomaaliya waa yacni dadalkani hay-ado iyo nidaam dowladeed oo rasmi ah oo xoogan oo dhaqan galay muddo dheer kama aayn soo jirin. yacni waxaan rabaa dadku inay u arkaan horumar inay tahay war dhowr sano ka hor ma dhici jirin hanti dhowrkii guudaa wax soo baaray in la yiraahdo oo laga hadlaba ma dhici jirin. maanta waxaa laga hadlaa xafiiskii hanti dhowrka guud ee qaranka oo leh baaritaan aan soo sameynay waxyaabaha khaldan, waxaas khaldan wixii qaanuunka in lagu saxo u baahanna qaanuunka lagu saxa sharaac qaanuunku sida uu qabo oo qofkii dembiga noocaasa galaay wixii qaanuunka Soomaaliya uu ka qabaa lagu qaadaa, wixii in oo qudrada iyo awoodda iyo capacity-ga institutions-ka hay-adaha dowladda in la dhiso u baahanna waa la dhisaa. marka waxaan leeyahay waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii dadka Soomaalidu maanta inay ku faanaan ama inay ku raaxaystaan ay tahay qofkii musuq maasuq iyo hanti dhacay qaanuunka la geynaa, wixii qaanuunku ka qabaana la marsiinaa, ninka qof qaanuunka ka sarraysana ma jirto. madaxweyne, dhinaca amniga waxaa jirta kooxda Ahlusunna Waljamaaca oo dadka qaar ay ogyihiin in Ahlusunna Al-Shabaab kooxihii la dagaalamayay la dagaalankooda idinka caawinaya inay ka mid ahaayeen, hadda ciidamadii dowladda iyo iyagii ay ku dagaalamayaan guruceel, maxaa dowladda uga qorshaysan arrintaas? walaa anagu degaankaas dabcan Ahlusunna Waljamaaca annagu waan sheegnay maalin dhaweedna si oo meel 200 oo qof oo Soomaali ay ku shirsan tahay magaalada Guruceel aan ka sheegay, uga mahad celinay, bogaadinay doorkii ay ka qaateen la dagaalankii Al-Shabaab iyo maxaan ku iraahday xoreyntii dalka iyo aan welina ay u taagan yihiin. waxaan dhuusamareeb kula kulmay madaxdii Ahlusunna Waljamaaca. dagaalka Guruceel aniga uma arko mid hadda un Ahlusunna Waljamaaca iyo waxaas ay lug dheer ku leeyihiin, laakiin anigu waxaan qabaa dagaal oo dhan maanba sidiisaba aan kasoo horjeedaa hun marna aanan u arag wax maslaxada inay ku jiraan. wixii horta meesha ka jira waxaan leenahay hal la joojiyo, ciddii wax qabtaahay gogol nabadeed oo dib u heshiisiin oo dadka degaanko dhan ay isugu yimaadeen iyo beelaha degan gobolladaasoo dhan ayaa dhuusamareeb taallo, ciddii wax qabta gogoshaas ha tagto, waxay qabta ha ka sheegato
وانا لقد داوينا وحل سوي من إلا داوية واي لكن عد وحقبت أو قرأ كألد فيسو أنو ما قرنايو ما دحدي أهل السنة والجماعة أنا دو سمرها بفديان وكسو أركي مالي دو ويتجوغين وكلا سو كلمي ودوكومنت يوسو ديبين أركتي دو دي يوم حواي وحاي طبان أي وحاي قبان كوة جان مركا أنو وحان قبا عدي وحقبتاهي سوماليا حلقي قرأ آكاها وارد ماذي جوجل نبدأ إذا كفرن قبل الله دحه إدي وحقبته ماشى هتكتو دولة الفدرالية وحبلن قاضي سعد كسو وتبشق بتاعي تبشر إذا إن لا أدرس قرينا إلا جحد لا إلا دقي سنة أيو دنا دولة قبل هذا إيه اسمه هذا ومركي جدا بيسينا دو سمرب عد تكتي أرمل الحريرة معمول كقبل الله دحه إيو اسمه إسا نظام هذا لكن قبل الله إيو حباب كلور دي سيو دليل بدن ايا كجيرا او مرر كقار كود حتى للي هاي هشيسيا دي دولد دو اي لغا شي قار كاميدا سيدا مامول كجوبالان اي دولد دو كبحيسا ايو وليبا دليل كجيرا لنعا سيدا هادا اي وحو سعودان ولنا هيكسيجي لبادا كل لحي طبان كدوري طبان بلود ايا كدمان دولد دو مركا قابس اي كسو عتاما لسديه كرا مايا مايا مرنا لسمديه كرو مانا قبو اعراض النوع عاسان رنتي صوماليا مصور كده صحه ما بخينا يعني وحرمنا ان ان دب الله بنو ان تاريخ دب فيرنا وددي ان سو مرنا ان فيرنا ودده هرتنا كموقتا خوغا دبك بدن بس ان انا او جيدين لكن وددي ان سو مرنا انت ان سو غوين غدار ان لو ايغو اسبوع كهور واد غرانيسا مغالده مقدسو وها اسو يميداي مدخده مامول غوبلديدا حد جيره iyo dowlada federaalka ayaa ku shiray dalka iyo mustaqbalkiisa iyo meesha wax marayaan iyo dawladda federaalka sida ay dalka muxuu ahaa inay u hoggaamisay uga saarto dhibaatooyinka duruufaha dawladnimadiina dib loogu hantaa laga dooday dad siyaasiyiin ah mas'uuliyiin ah oo dalka taladiisa wax ku leh waaye marka aad iyo aad ayaa markii ugu horeysay taariikhda oo ayadoo ana ajnabiyada isku keenkeenay dalka banaankiisana aan lagu kulmin caasimadda inta la isugu yimaaday in Soomaaliya mustaqbalkeeda dad Soomaali ah oo ajnabi dhex fadhin ka hadlaahi horumarada aniga runtii aan dhigi karo waxa waa ididiilada fiican lana sameeyay maxuu ahaa madal runtii looga wada tashada dalka dalkaani annaga military iyo xoog iyo qoraya caarid isku maynaan qabsan kumana qabsan rabno kumana xallin karnaan aaminsanahay dadka Soomaalida inay wada hadlaan oo laga tashado oo dhinac la aadiyo la aado dalku meel fiican u socdaa dadka Soomaalida ana maalin walba talada dalka gacantooda si xoog leh ugu soo noqonayna si daro waaye dad qaarkiis mas'uuliyiin sheeganaya inay u haliilaan mar walba ajnabiga iyo dibadda u hanqaltaagaan laakin waan ka nimiday ajnabigana xataa uu nala gartay intaas in Soomaaliya taladeeda Soomaalida loo daayo dhinaca dhismaha iyo maamulka gobolada dhexe sidee u dhismayaa maamulkaasi halkeys ka dhacayaan shirarka wada xaajoodka iyo maamul dhiska gogoshaasi de anigu ma garanayo wax oo su'aal ugu jirta anigaaba kuleeba ana tagay oo maxaan ku iraaday gogosha nabadeed soo furay oo meesha kula soo kulmay maxuu ahaa dadkii dhaqanka madaxda u ahaay beelaha maxuu ahaa gobolada dego dhan iyo culimada u diinkoodii wax garadkoodii iyo weynkoodii meesha ku shirsan waa magaalada dhuso mareeb in cid kasta oo deegaankaas degano wax tabanaysa ay wixii ay tabanaysay la xalliyo laga daaweeyo cidii wax laga tabanayaan ay garaawshi ka bixiso waa gogol nabadeed oo dib u heshiisiina markii dadkaasi ay heshiiyaan oo wixii oo jira ay dhamaadaan maamul sameyntiya loo gudbayaa iyadana marka maxuu ahaa waa cadeynay dawladdu waa sheegtay arintaas halkaas waa halka gogosha nabadeed taalo ma shakina kuma jiro laakiin madaxweynaha waxa jirtay inaad ku dhawaaqday in cadaadana ay shirka ka dhici doono shirkaasi muxuu yahay kaasi waa kii maamulka lagu sameeyay kan horta labada gogol waxay kala yihiin yani dadku marka uu heshiiyo oo khilaafaadka iyo tabashooyinka dhexdooda ka jira oo dhamaado kadibay wax ay wada leeyihiin ay dhisan karaan gogosha cadaado oo aan ku ballanay bisha March koodeeda inay furanto waa midii oo maamulkii gobolada dhexe ama dowlad goboleedkii halka ka dhismanayd dadku ay uga wada tashanayeen oo lagu dhisi lahaa waaye midkaanina waa mid dib u heshiisiin oo ayadana dadkii maxaan ku yiraahday dhibaatada iyo mushkiladaha kala tabanaya sanadihii la soo dhaafo dhan in wixii inta la xaaro la xalliyo laga daawoobo dadku u dhaqaaqaan markaas maxaan ku yiraahday sameyntii maamulka labada arrimood sidaasay kala yihiin dadka deegaanka iyo odayaasha iyo waxgaradkana inta badan waa isla soo ogolaanay
وانا محوها ربنا اقدم بيستا مامل انو ماشاس كسو بحددكو اي رالي كوذيين الى مامل ددكو اي رالي كوذيين لهلا ينا ودا هذالادو ايو ودا تشيقو ايو محانكو رادا اسقان انتو واسعونا يسادي الى رائد لتشوبة يمجرتو مدحوين هدا وادنا لهاد ليسو حد كسو قانتهاي دالكا جرمالكا منو شيء كرتاهو لها هالكاسات كايسو well dalka Germany waxaan u imiday routine yani check up afmat oo aan mudooyinkii la soo dhaafay saddexdi sano la soo dhaafay aan fursad weyn u helin ayaan u imiday oo dhaba marka wa iyo dabcan arrimaha dawladda la xiriira maanta wasaaradda arrimaha dibadda iyo qoladan maxuu ahaa GIZ la yiraahdo GTZ hore ah iyo xafiiska maxanku yiraahday رئيس الوزراء دل كان جانسلر كو ديبادة دكو مقان حفيز كيدا ركت ترسان ايو وحبادن بانيس عرقناي او امورا سومالي جرمنين عن كهدلناي مركا دي وحي احي دي سفر رنتي قابن وانا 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 سوق بقبينينا دوانو دل كان كنو قرنينا ديال ليرا ان شاء الله مدعونا مركا اسوبين تاسي عافماد حقه هاد دكو مريسا سلاسة يهي عافماد كاقا قودهان ما يعني بقولك بقول وعاف ما تقبى واحد بقى يروح حنونه وانقباض ده أو حنون صنع ماش عنو يمد مجرته لكن ده أنا دي اللي قارو إن check up مرمر لسمة و ولو بعين ولو بعين هاي